waxaan maanta halka ku soo dhoweynay magaalada fiyaana qof ummadda muslimiinta iyo shacabka soomaaliyeed ka qiimo weyn agtooda kale waa fanaanadeena maryan marsal waxaan kusoo dhoweyna oon siinno abaalmarin aan shacabka soomaaliyeed ee magaalada fiyaana degan iyo dowladdaba ay ka raali tahay oo noo soo wakiisheen waxa weeyaan peace award ee fiyaana 2016 maryan marsal baa ku qoran waxaa loogu talagalay qof agteeda qiimo kale marka ilaahay baa abaalmarinteeda idin siin doona masha allah masha allah